আহ অফিসিয়ে লাভাধিক্ষণীয় তোমাকে এনাম আহমাদ মাতাবাসন আহান এ দেখ খুঁজল আহান অন অফিসিয়ে আহ অর্থ মাতাবাসন অন দুরম এতালে দর আগে চুকলেন নেন হেরাদান হাইস্তা ও সে আল্লাহ সে তো ও দোনো উম্মদ খাই গেলায় ইদ আল্লাহ ইদ ও কা আবসোনায় এনে চিরি হুমান্ত ও গেস্তি দেমবিগে ও গেস্তি দাদকে বিলে আয়দেন কাসুদ ও কলা কাবিয়ালা দো কলা দাহ আবুরায় হাল মিয়া হাল মিলিয়ার লাখ দো দিয়ার দা লাখ থরি ও নাই তবন গুরু ইউ ডিস্তে তবন গাড়ি ইউ সিদি তবন বাই মিস্ত্রি বিয়েশ ওয়াহ আল্লাহ ওয়াহ লা হাল্লা ইয়া নাই চরি ডিব ওয়াল বু গিস্তেনে হের কি মিলিটার দে মাকা করনে বর খাদান কা করনে রাপরান কা করনে ইদ আল্লাহ ইদ ওয়াহাস এগিস এনে চরি নিকান waxa weye jawaal oo taliska la rabo taliska ayaa la rabo waxa weye dadka reer jibuuti shicibku war maanta ta lagu jiro maanta ta aan ku jiro ta ay ku jireen ta aad ku jirtiin war wasqooda mid mado ciidanku 77% uu dulmayay waa dhibatoonayaan way kaajoonayaan meel walbay joogaan oo dumeeray joogaan oo soomaaliyay joogaan oo xuduud walbay joogaan qaar baa sita golomadoodu 15 sano 20 sano dariis kuuga 15 sano sita kabaahir kabahu kaba aan sitin walaa istabiray magaaladii jibuutina shicibkii wadarkiisi wax dulumka u dhacay ilaahay rag buu naga dhigay ilaahay rag buu naga dhigo waxa weye jabalalahayow waa inaan kacno waa dalkan dalkan anagoo qori ku xorayno maahne si kale wax kuma xoranayno walaalahayow anagu waan baxay hadal aad kaga hadashiin facebook problem war waxaan waa wax la doonayo in aad gaajootiin inaad silicdiin inaad dullowdiin ood sharaftiinna iyo xaqiinna ilowdiin ood qof waalan u ekaatiin haddaba taana maanta gacmihiinay ku jirtaa haddii awal aad soo baxayseenoo gaboodna la geynay war maanta idinkaa waxay xidhi doono ee ma soo bixi kartiin war waddan afrikaana oo lagu xoreeyey ruwanda soo qaata wixii ka dhacay maantana halkay joogaan somalilantan garabkeena soo qaata qori baa lagu xoreeyey walaalahay war wixiina qori maan wax kale kuma dhacsanayn wixigama maqno nin labaalaan ahay nin baylodan ahay laakiinse dulumka dulqaadan wey dulumka ayaan dulqaadan wey dad bini aadan oo u baahan in aad noqotid basaas fataal ood kariyerkaaga wixii aad soo baratay ilowdi waxaanan ahayn basaasnimo iyo fataalnimo iyo dulinimo taadda ma dulqaadan karayn walaalahay waa soo bax soo bax baashu qaameeday ku jirta maanta haddaad maqlaysiin soo bax saacadda aad fidiyoga daawan doontiin anigu waan baxay walaalahay walaa ciyaal baan leeyahay walaa reer waa reer dumaradan iska iloobay ciyaalada iska iloobay waxaan waa waxna lagu dulmaayo eed qorta u dhiganaysiin war shahiid buu yahay maanta ninkii qaranka waddankan u dhintay waa shahiid toddoba ciyaalaan leeyahay il faut le sacrifier mes amis il faut des sacrifices
war dalkan innagaa ka dhiganayna canada inta aad qaxooti ku joog lahaydeen dal shisheeye war dalkeenna aan ridin ubadidina soo ceshti reeriina soo ceshti maxaad daafaha dunida oo dhan aad qaxooti ku joogaysan war annagaa ka dhiganayd 1,000,000 baan nahay khayraadka dalkan haddii si hagaagsan wax loo qeybiyo la nidaamiyo gacmaha la isqabsado waa nin walba u dharki ilaahay baan igu dharshay war soo bax haddii kartaati ka dambaysa ma jirtay inigaa isduleey anigu waan baxay saacadda aad fiidiyoga daawan doontiin waan baxay warallahi wax kalena ima hadhi baashu qacmihiinay ku jirtaa السلام عليكم ورحمة الله.